taliya ciidanka booliska Soomaaliya sareeya gaas maxamed sheekh xasan xamud ayaa tabar u furay 58 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed wariye maxamed macallin mustaf ayaa eegaya umurtaas taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeya gaas maxamed sheekh xasan xamud ayaa maanta tababar sargaal u furay 58 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha tababarada ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyay ciidanka maanta tababarka loo furay in ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta ay heleen ayagoona ku ammaanay taliyaha ciidanka booliska sareeya gaas maxamed sheekh xasan xamud aqoonta iyo horumarka uu booliska ku soo kordhiyey aqoontaas waa mid ku soo korortay markii taliyaha ciidanka booliiska loo magacaabay booliiska waad ogtihiin wuxuu ka bilaabay taliyuhu in booliiska wax la baro raggii oo ugu baaqay inay wax bartaan ilaa hadda waxaan aqaan qaar aqoontoodii sida u wata oo iskuullada ku jira taasina waa faa'iido maxaa yeelay qof booliisa ee waxnaan qori karin waxnaan akhri karin wax fiican ma ahin tilmaantii uu ka bixiyey ilaa hadda in badan ayaa ka faa'iidaysatay sidoo kale wuxuu soo kordhiyey aad ogtihiin in uu ku abuuro ciidanka booliiska jaamiciyiin dugsiyo sare arrintaasuna waad ogtihiin arrin hore u jiri jirta ma ahin marka waa kaambaynka aqoonta oo horseed u ahay taliyaha ciidanka booliiska waana muxuu ahay ku ammaanaynaa maxaa yeelay xadiidka wuxuu leeyahay man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu fa in lam tukaafi'uuhu fa asnuu calayhi qofku haddou wanaag idiin sameeyo ku ammaana haddii uunan adan muxuu ahay haddii aad ku ammaal mariyo siduu ammaalka idinkuu sameeyey haddaadan u kiyaaftoomi karina oodan ku muxuu ahay ku abaal marin karina siduu adinka idinkugu abaal mariyey fa asnuu calayhi ku ammaana marka waa ku ammaanaynaa sara kaca booliisku ou sare u kacay nimanka hadda horteeda taagan waa niman si dhaba ay ugu duxday ciidanka booliiska aaminsan ciidanka booliiska ka soo dhexbaxay ciidanka booliiska u gudbay sarkaalnimo aad iyo aad iyo aad iyo ayaan idinku aambalinayaa waa u qalantaan waana mudnaydeen nimanka meesha naga muuqda odayaasha niman u qalma oo mudan in booliisku cusub wa waa nimanka ciidanka booliiska lafdhabarku ah taa markaan kasoo gudbo darajada maanta u dalacdeen waa sarkaalnimo iyadaa marka waxu baahanta inay wax iska bedeshaan ninku hadduu sarkaal noqdo waajibaadku waa isbedelayaan hadduu bori gaar ahaa ama iskoortu ahaan jira maaha iskoorti ma noqonaayo hadduu darawal ahaa darawal ma noqonaayo wuxuu u diyaar garoobaya markaan inuu hogaaminta wax ka qayb qaato idinkoo shalay wa hogaaminayay waxaa la rabaa isbeddel dhab ah inaad la timaadaan ugu dambayn taliyaha ciidanka booliiska sareeya gaas maxamed sheekh xasan ayaa kula dardaarmay ciidanka tababarka loo furay in ay ka miro dhaliyaan dadaalkooda si loo helo saraakiil aqoon iyo tayo leh oo u adeegta bulshada soomaaliyeed in tababar loo furo dad muddo ciidanka booliiska ka tirsanaan jiray oo ka dallacay heerkii sarkaal xigeennimada una dallacay darajada ah sarkaal sarkaal yacni macno badan ayay xambaarsan tahay macnaheedu waa mas-uuliyad cusub oo hadda kugu soo korodhi waay marka waxaana laga doonaya waxaa waaye noloshiina maanta waxay ka dambeeyey inay si kale isu gedisaa la rabaa dowladnimada maanta annaka aan raadinayno oo maalinba meel heer la joogo ee soo taraysa oo maantana maalin aan joogno dadka laga raba ee lagu seexanayo habeenkii qofka markuu gurigii seexanaya wuxuu ku seexanaa sarkaal booliisa bannaanka taagan oo tuugga kaa waardiyeynaya markaasaan waxaan rabnaa sida ilaahay uu subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniina yacni in lisxasuusiyo ayaan waxaan rabnaa muddada tababarkan lagu jiro oo laba nooc u kala bixi doona tababar muddo lagu jiri doono akaademiyada iyo tababar oo qoraal iyo aqoon iswadaarsi fara badan noqon doona oo iyadana meel kale lagu qaadan doono inta lagu jiro waxaa lagaa rabaa adiga haiskaga cayaarin fursaddan annaka fursaddan qiimo badan inaa noogu fadhisaa waxaan rabnaa marka dadka kafaa isle inaad noqotaan maxamed macalin mustaf kaalisan tv muqdisho